واي بسم الله الرحمن الرحيم و انا قوم محمد هذنا يا عشر كيني كلاس لحد و عشر كيني لباط شابتر كافراد عشر كيني لباط وحوي وحن سوحن مريني كونفرشنسكي ام بيسيل اسكوب تلو حال بيجي ان شلا وحن سوق هذني حبك لا اسكوب تلو مينتكا يا سعاده ما أنت نوح نقادنا نبرس ساعات ساعات لو قبتلو أيام كونفرشن لو سير لو قبتلو ساعاتها مال مال لو قبتلو فالحاطين يعني نوح اللي هو ماني إيه ميسا أوريس ساعات أي أردير إن أنت كتيرة لبي الله باتنا شو ميسا كتيرة إن ساعات بكتيرة صدق عشرين في ساعات بكتيرة آفر مال موت ميسا ساعات بكتيرة een waxaan la nisiir deeski ayaamihii baa la nisiir waxa la inooga baahay inta saacadood ee ku jirta habkii ognahay artay inaan soo qaadanay een inuu u dhigmo solution baan leeyahay halka day waxay u dhigantaa one day waxay u dhigantaa saacad waxay uga dhigantaa 24 saacadood hours way tirada laysiyo waa maxay hadaba waa 2 days waxaan isku beegayaa day iyo day baan isku beegayaa waa 2 days imisa ka noqonayaan saacadahan imisa saacadahan noqonayaan mar hadii halkii maalin ay tahay 24 saacadood labadii maalmoodna waa imisa saacadood waxaan isticmaalaynaa when isku dhufanayna tarantali multiplication ma sameynna labadan baan isku dhufanayna labadana tan talib labadana isku dhufanayna marka equation ma ku beegan calaamad su'aash ku beegani waa hooseeye sinu shalay soo qaadanay saadaraadeed waa 2 days time is lagu dhuftaa 24 hours divided by kana ku dhufakan waa 1 day hay sabahaya day iyo day baa sabahaya halkaa tuuba ku soo hadhay tuuni ugu dhufaa 24 waa 48 hours wey kan labaadna inuu eegno waa nafsa shay saasoo kalba looga shaqeynaya samana waa yahay saa daraaddeed kan labaadna biidana inuu eegno een maadaama halka day halka maalin soo dhigantaa 24 hours bay dhigantaa saacado 24 saacadood bay dhigantaa 24 saacadood ayay dhigantaa maadaama halka maalin ay u dhiganto 24 saacadood saddexdii maalmoodna imisa saacadood bay noqonayaan hadaba 3 days imisa saacadood ayay noqonayaan dema garanaya calaamada su'aal baan saarayaa sida daraadeed waxaan sameynaynaa talantali multiplication labadana way isku dhacayaan labadana way isku dhacayaan idan waa 3 days time is 24 hours loo qaybiyey 1 day marka day iyo day baa isla baxaya halkaa saddex baa ku soo hadhay saddexna marka lagu dhufto waa imisa 3 kaa ku dhufo halkaasaa laga soo rtaa 3 kaa ku dhufo waa maxay waa 12 kana ku dhufo waa 6 yaalaysa waa maxay 7 marka waa 20 waa 72 hours weeye way tan labaadna siidana haddana idhaahdo waa la mid uuno iyaduna maxaynu samaynaynaa iyaduna waxay la mid tahay halka day maa halka maalini waxay u dhigantaa 24 hours bay u dhigantaa bale haddana eegno halkana waa 4 waa times un baa kara tumaysa habka la isku dhufanay baa soo dhigaysaa labada isku halbeegaan baa soo dhigaysaa waxaa muhiima arday inay soo dhigtaan labada inay soo dhigtaan labada isku halbeega tani waa day iidan hoosagaya haddii hawar aan leedahay halkaas aan dhigi lahaa haddii saacad ahaan lahaa saacad jir lahaa in halkaas aan dhigi lahaa marka maxaynu sameynaynaa talantali multiplication maadiga labadan baan isku dhufanaynaa waa 4 days time is 24 hours divided by marka 48 hours ka ayaan ku dhufanaynaa 4 divided by kana kan ku dhufo waa 1 day labadana way isla baxayaan halkan waxay iga soo baxay
4 times 24 hours. Hours. Isku dhufo 4 kan ku dhufo waa 16. Kanna ku dhufo waa 8 iyo halenste waa 9. Waxay noqonaysaa marka waa 96 hours bay noqonaysaa. Waa ka labaadna haddaba change u bedel baa into days. Saacadii baa maanta lagu siiyo waxa lagu dhu bedel waa nafsa shaytanu bay la mid tahay. Tan maxaynu samaynaynaa solution baynu leenahay. Hadaynu eegno waa isku mid u nafsa shay. Mar haddii conversion iskaas aad middo inta ugu horreysa bahanto aadanba inteera hore qaybto wax macnala kuma fadhido. Halka day waxay u dhigantaa 24 hours. Maanta hour baan haysaa, saacadan haysaa. 48 hours maxay ka noqonayaan day maalmo. Afar iyo toban waxay maadaama ma halka maalin afar iyo labaatan saacadood tahay, haddaba 8 iyo 4 saacadood imise maalin ka noqonayaan. Sidaa daraaddeed talan taaliban isku dhufanaynaa, labadan baa isku dhacaya, labadanna way isku dhacayaan. Labadan haddaba isku dhufo waa imisa? Marka labadan isku dhufto waa maxay? Waa 1 day ayaan ku dhufanayaa times 48 hour divided by 24 hour. HTS-a sabaxaya, hour iyo hour baa sabaxaya. Halkaa maxay ku soo haray? Waa yahay halkan baan ku qaybinayaa u qayb 24 waa 1, halkaana 24 u qayb waa 2. Sidaa daraaddeed maxay inoo soo baxaya? Waa 2 hours. 2 hours baa inoo soo baxay. Tan labaad haddaynu eegnana waa nafsa shayaduna waxay noqonaysaa halka maalin waxay u dhigantaa 24 hours bay u dhigantaa, maadaama ay halkii maalin tahay 24 saacadood, haddaba 400 iyo 400 iyo 400 iyo 400 iyo 400 saacadoodna imise maalmood baa ku jira? Bal aynu eegno, waa 144 hours. Imisay ka noqonayaan ilaha? Bal hadda u fiirso labadee isku dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynaynaa labadan tarantaalab isku dhacayaan, waxaana 1 day times 144 hours divided by 24 hours. Hours iyo hours baa sabaxaya, hours iyo hours baa isla baxaya. Labadana marka la isku soo rarto waa imisa? Waxaa noqonaysaa waa 144 days divided by 24. Sidaa daraadde marka la isku qaybiyo, intaynaan isku qaybin hadda waxaasaa soo baxayo inaad yar ogaataa mihi. Waa 144 qayb. Waxaanu siinaynaa arday 4C. Haddana 4 ku dhufto waa imisa? 4 ku dhufo waa 6. Bal 6 usii waa 6 baanu siinayaa. 6 kan ku dhufo waa 24, kana 6 ku dhufo waa 12 iyo 14. Marka waxaa soo baxaya 6. Saa daraaddeed waxaa soo baxaya 6 days. Imise maalmood baa ku jira? Imise maalmood baa ku jira? Waxaa ku jira 6 maalmood baa ku jira. 144 saacadood waxaa ku jira 6 maalmood ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed intana exercise yar ayaa soo day doontaan, waa home work way. Guriga kasoo shaqaynaysaan haddii aad leedahay. Waayo convert u rog baa lagu yidhi, hours u rog, saacado u rog baa lagu yidhi. Saacado u rog waa 124 minutes iyo 158 minutes ayaad saacada ka dhigaysa. Yacni waa iyadoo lagu yidhi 124 minute imise saacadood baa ku jira? 158 minute imise saacadood baa ku jira? Halkana waxa la yidhi how many imise seconds ayaa are there ku jira in he 124 minute iyo 144 minutena imise second baa ku jira? Imise daqiiqa ku jira? Imika ilbiriqsi baan ujeedaa. Waxaa lagu siiyey daqiiqado, imise ilbiriqsi baa ku jira baa lagu yidhi. Kan saddexaadna u fiirso, how many days imise maalmood baa are there ku jira in he 4 week iyo 7 week iyo 8 week
imise maalmood ayaa ku jira halka weeg wuxuu dhigmayay 7 maalmood markaas la isku bedelayna wuxuu soo dhignay ardayay halka waxay noogu soo dhamaaday isku bedelkii aanba conversionskii in 10 keeniha in ciwaankiisu aha time and money time kana soo ay ku dhex jirnaa wali halbeegyada isku bedelkii time ka 10 kana soo qaadanay waa measurementskii in measurementskii 10 keeni labaad chapter keeni afraad measurementskii oo waliba ka sii ha time and money 10 keeni baa maanta darsigii labaad aanu ka qaadanay oo aha sida saacad loogu bedelo maalmo hadana waxaanu qaadanay sida maalmo loogu bedelo maxay sida saacad loogu bedelo maalmo labada sele isku bedelo kolba ka hal horaysiyo marka tusaaleel iskana waxa lagu leeyahay waxaad ka soo shaqeynaysaa waxaad u bedelaysaa baa lagu leeyahay 2:24 saacad u bedel 2:28 saacad u bedel halkana waxa la imisa ilbiriqsi ayaa ku jira 2:28 iyo 2:40 how many imisa maalmood ayaa ku jira 4 week 7 week iyo 8 week aad iyo aad ba umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu